waxaa sanad walba lagu qabtaa magaalada London xaflad aad u weyn oo sanadkiiba hal mar lagu qabta gudaha magaalada London. xafladan oo lagu magacaabo London Peace Award ayaa waxaa ka soo qayb gala dadka aad looga yaqaano caalamkan aan ku noolnahay iyo wasiiro ka socdo dawladda Ingiriiska. waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xafladaasi ku-xigeenka duqa magaalada London. xafladan London Peace Award ayaa waxaa lagu guddoonsiiyaa dadka aad wax ugu qabto ummadaha ku dhaqan wadankan Ingiriiska iyo waliba qaar kamid ah dadka la shaqeeyo dawladda Ingiriiska kuna dadaala dhisidda bulshada. haddaba sanadkan ayaa waxaa xafladaasi ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo ku-xigeenka duqa magaalada London iyo artistayaal ama aktaro ka socday wadankan Ingiriiska. sidoo kale waxaa ku guuleystay award ama shahaado loogu magac daray Best Engagement Award oo ahaa kii ugu horeeyay oo ay ku guuleystaan Soomaalida ku dhaqan wadankan Ingiriiska. awardkan ama shahaadadan macnaheedu waxa weeye xiriirka bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka socday magaalada London oo magacooda loo yaqaano London Somali Youth Forum ayaa koobkaasi ku guuleystay ama awardkaasi. London Somali Youth Forum oo loo aqoonsaday inay shaqo aad u culus u hayaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan wadankan Ingiriiska oo ayna u wadaan arrimo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan wadankan. si kastaba ha ahaatee goobtaasi waxaa laga sheegay hawsha culus ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed kaasoo ka hadlayay arrimahaasi. ku-xigeenka duqa magaalada London Mr. Richard Burns ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa Kwame is used to the English language and I find it humbling to be here and it makes me immensely proud. It would be utterly and totally perverse to single out any group that has gladdened my heart tonight, but there's a bunch of pirates here that I work with very closely and I really do want to congratulate the Somali youth. They are great people. dhalinyarada Soomaaliyeed ee London Somali Youth Forum waxay had iyo goorba muujiyaan wanaagga waxayna tusaan jidka wanaagsan dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhaqan London. sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee wadankan Ingiriiska Mr. Alan Johnson. hadaladiisina waxaa ka mid ahaa inay London tahay goobta ugu wanaagsan ee dadyowga adduunka oo ay dhan ay ku sugan yihiin walibana aanu jecelnahay in xiriirkeena qaas inaan sii kordhino waxaana aad ugu mahadcelinayaa buu yiri dhalinyarada Soomaaliyeed wanaagga ay ka muujiyeen London. dhalinyaradan oo si joogto ah aad kala xiriirtaan hadii goorba telefishinka caalamiga Universal TV ayagoo ka qayb qaata barnaamijka codka Soomaaliyeed ee ka baxa habeen walba oo Jimco ah. dhalinyaradan ayaanu waxaanu wareysi kula yeelanay goobtaasi wareysigoodiina sidan ayuu dhacay. The 2009 Community Engaging Peace Award goes to the London Somali Youth Forum. كل waxay la loo dadkeena mujtamaceena Soomaaliyeed Ingiriiska tagay waxa loo yaqaanaa dad tafaaruq ku badan yahay oo aan isu iman karin wada tashan karin wax wada qabsan karin. marka caawa halkan award ka soo hoyday ama hadiyada qaaliga ay noo soo hoyday waxay qiraysaa inaynu ka gudubnay marxaladaha badan inaynu ka gudubnay tafaaruqnimadii inaynu ka gudubnay yani image-kii ahaa waxba ma wada qabsan karaan inaynu ka gudubnay waa dad qabiil iyo waxooda ay ku salaysan yihiin oo aan isu iman karayn oo aan wada tashanayn. marka awalkaas waxaa hadiyad qaaliya kasii dhigaysa inagoo dee image-kaana laga haystay ama sawirka caynkaas ah in maanta aynu tan soo hoyno. marka ma aha oo muuqtay yani hadiyad ama recognition ama qiritaan hadii yaro la idinsiiyay laakiin waxay baabi'isay jabisay ma ogtay expectation-kii ama
wixii laga filayay mujtamaca Soomaaliyeed ma aha markii ugu horeysay ay maaragtay dhalinyaradan Soomaaliyeed ee London Somali Youth Forum ay ku guuleystaan koob hadda ka hor ayay waxay ku guuleysteen koobab aad u fara badan koobabkaasi oo lagu siiyay xiriirka ay la yeelanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo habka ay u caawiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed sidoo kale London Somali Youth Forum waxay ambassador ku leedahay 16ka borow ee magaalada London dhalinyaradan oo loo aqoonsaday inay howl aad iyo aad u fara badan ay hayaan ayaa waliba waxa caawa la siiyay awardkan oo macnihiisu yahay xiriirinta bulshada Nabil Hassan Noor telefishinka Universal caasimada wadanka Ingiriiska ee magaalada London